hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed waxay gaarsiisay haween danyar ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba oo ay ku jiraan rag waayeela ah iyadoo lacagahaasi hay'addu ugu talagashay inay u kaashadaan Afurka maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka danta yar ayaa laga soo kala aruuriyay 17 degmo ee gobolka Banaadir waxaana loo soo xulay sida ay u kala baahi badan yihiin. Gudoomiye ku xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibrahim Cilmi ayaa sheegay in deeqda lacageed oo gaaraysa ilaa $70,000 Mareykanka ay ugu talagaleen ilaa 104 qoys oo danyar ah. Maanta waxaan joognaa degmada Shangaani waxaan marti u nahay gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay habka loo soo ururiyey dadka danta yar ah ee laga keenay 17 degmo ee gobolka Banaadir sida loo soo xulay. Hormuud Salaam Foundation waxaan dadkaas ugu talagashay deeq lacag ah, tiradooda waxaan filayaa inay ilaa 104 tahay. Runtii lacagta aan ku talagalnay ilaa $70,000 waxaan isleynaa marka insha allahu dadkaas inay naqdaan dad ka faa'iideysta ku kaalmaysta bisha Ramadaan. Wax ugu tara qoyska maartay la joogaan ilaahay subxaana watacala waxaan ugu baryaynaa in ayakana wax ku taro dadkii barnaamijkan baxshana oo maaragtay guuleeyo. Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqaba ayaa Hormuud Salaam Foundation kaga mahadcelisay deeqda lacageed oo ay gaarsiiyeen haweenka iyo ragga danta yar. Maanta Hormuud waa ganacsato Soomaaliyeed, waxay ummadda ka qaadeen dib ugu soo celinayo. Waxaa jira shirkado waaweyn, waxaa jira ganacsado waaweyn, laakiin intay lacag ku keenaan bashqad bulshada inay wax siiyaan marna waanu ogolayn. Waxaan ku faraxsanahay iyadoo aan joogno oo gudoomiye Basma ay la joogto maamulka gobolka Banaadir hadaan nahay, hadduu isbitaal yahay, hadday mid baahan tahay iyo mid guri joogaba, Hormuud waxaan ka ognaa qalbigeenna waa asxaanfale, waa samafale, waa hay-ad ummaddan u soo istaagtay. Shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga ee ku aaminay dhaqaalahooda, sakada hadday timaado bisha qayrkaba lacagta ku bixinayo. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa hoosta ka xariiqday kaalinta lama ilaabaanka oo Hormuud ay u galayso taakulenta dadka danta yar. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka oo u horeey duqa magaalada oo codkooda ku hadlay, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Hormuud Foundation oo ah dad Soomaali damiir leh, islaanimo ku jirto, og dareensan dadkoodii dhibaatada ay ku sugan yihiin, xaaladda dowladda Soomaaliya ee la egtahay awooddeedana dareensan, ku celiyay dhaqaalahoodii aysan ka raadinin faa'iido. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ku nool dalka oo Ilaahay wax u dhiibay, kan dalka jooga, kan dibadda jooga, inuu ogaado dadkiisa heerka ay ku sugan yihiin, xaaladaha ay ku sugan yihiin, inay ka warqabaan, inay ku bixiyaan dhaqaalahooda dadkooda. Adduunka haddaad aragteen wadamada dhisan ama horumaray, waxay ku horumareen bulshadoodii, dadka Ilaahay wuxuu dhiibay ama dhaqaalahooda ama canshuuraha siday ku bixiyeen ayay ku horumareen. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqda lacageed ayaa kaga mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalmada ay soo gaarsiiyeen oo ay tilmaameen in ay ku soo aaday xilli baahi weyn ay u qabeen. Disho iyo baadiyo iyo meel kasta maamusho waxaa birima ka ah Hormuud, muslimiinta qaaliska Hormuudaa birima ka ah in lagu daysado cid badda cas iyo badda madow ilaa raas kambooni cid ku qadayso cawada dabkay sidahaysaa, horteerna halow lama lahayn, kor Allaha ka dhigo, Ilaahay idankiis ummadda muslimiintuna ha ku dayato bisha Ramadaan. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa hay'adda Hormuud oo shirkad ah Soomaaliyeed, ayaan halkan uga mahadcelinayaa shirkaddaasoo aad iyo aad noo taakulaydo oo naafada aad iyo danyarta maaragtay aad ugu roonaato. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dardargelinaysa taageerada dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo sidoo kale hay'addu ay afurin u sameyso kumanaan qof iyaga oo isticmaalaya adeega EFC Plus. Zakaria Ahmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.